puntlandna ayaa yaryar oo aan runtii aan ku arkay in ay ka sarreeyaan soomaalida kale iyo markasta muujiyaan wacyigooda iyo xisaabtankooda iyaga aad bay soomaalida uga horreeyaan tani maanta he's a hero in the eyes of everybody he's a serious hero wuxuu hirgeliyey rabitaanka ummadda soomaaliyeed oo adduunka o dhan ba lagaray 111 vote tii uu ku dhici waayey farmaajo ku dhici waayey farmaajada kor waxaan ku tilmaamay fuli wadan inuu yahay yuu caal adeeggeeda qaatay muujiyey excellent nin maanta deri ka soo horjeedo dadkii reer puntland way fiiriyeen faragelinta way imaanaysa villa soomaaliya markay arkeen they basically dismissed everybody else and allowed him to have his way that's what it is right now dad magacya la iska sheegay oo lacagay u direen iyo waxyaaba ceenkaas oo kale inay la dagaal galaan isku dayeen iyagana hata intay inta ku dayn weeyaan ee openly ka sheegay dhan 24 sano waxay soomaaliland dhoobaysay puntland yaa burburaysa 24 saacadood la